dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka. Xog culus oo la helay jiis mareexaan iyo saraakiil kale oo qaba dhaawacyo halis ah ayaa la geeyay dalkaasi Jabuuti. Jiis mareexaan waa ninkii hogaaminayay weerarkii lagu qaaday guriga xasan sheekh maxamuud cabdiraxmaan cabdishakuur warsame xaddii lasoo dhaafay waxa uu ilmo adeer la yahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo. Wararka ka imaanaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya in la keenay saraakiil NISA ka tirsan oo si xun ugu soo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay xaafadaha miniraayo ee degmada cabdicasiis, kaas oo ahaa weerar loo qorsheeyey in lagu dilo ama lagu qaarijiyo madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud. Sidoo kale habeenkaasi la weeraray cabdiraxmaan cabdishakuur warsame. Saraakiisha dhaawaca halista ahi uu ka soo gaaray waxaa ka mid ahay cabdulaahi kulanne oo loo yaqaano jiis mareexaan. cabdulaahi waxa uu hogaaminayay howlgalka waxaana uu ka mid ahaa ragga baryahan waday weerarada lagu qaaday siyaasiyiinta diidan muddo kordhinta aan sharciga ahayn. xogta la helay ayaa sheegaysa in saraakiil iyo askar dhowr ahi oo dhaawacyo culus ka soo gaaray weerarkaasi oo si weyn la isaga caabiyey. hase yeeshee dowladda waxay caafimaad dibadda ahi u qaaday oo keliya inta ay iyadu rabtay, waxaana la leeyahay waxaa laga tagay dhammaan ciidamada xamar iyo deegaanada u dhow ka yimid ee dhaawacmay. laakiin saraakiisha ay daneynaysa filla Soomaaliya ayaa Jabuuti loo qaaday. waxaa sidoo kale ka mid ahay saraakiisha dagaalada iyo barakicinta ka waday magaalada xamar jeneraal biixi oo ah taliyaha lugta xoogga Soomaaliyeed oo la og yahay welina loo maxkamadaynin xasuuqii uu ka geystay qorilow 1999 oo ah waqooyiga muqdisho xilligii maxamed siyaad barre uu dalka haligayay. jiis mareexaan jeneraal biixi iyo farmaajo waa ilmo adeerro ku tashtay in ay muqdisho dab ka saaraan kadibna ka cararaan marka ay maatida qaxdo kadibna ay holaacdo magaalada. wararka ka imaanaya degmooyinka hodan iyo howlwadaagii magaalada muqdisho ayaa sheegaya in reeraha loo sheegay inay ka baxaan guryahooda. maxaajiro ayaa lagu yiri ciidanka ayaa difaac culuska galaya ayaa loo sheegay. shalay ayaan baahinay ama baraha bulshada lagu arkay shacab badan oo deegaanadaasi ka barakacaya. si kastaba ha ahaatee jiis mareexaankii fafagta badnaa islamarkaasina awoodda ku lahaa NISA weerarkii habeenkii axaddii ayuu ku dhaawacmay, isla markaasina Jabuuti ayaa loola cararay. fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media. بسم الله الرحمن الرحيم waxaan doonayaa inaan caawa halkan aan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan oo runtii walaac xoogan ka qaba xaaladaha taagan iyo mustaqbalka dalka. sida aan marar badan aan u cadeynay, waxaan diyaar u nahay in dalku doorasho ay ka dhacdo waqtigeedana ay ku dhacdo, si nabdoonnahay u dhacdo, balse nasiib darro waxaa caqabad ku ahaa dad gaara iyo dowlada shisheeye oo ujeedkoodu ahaa in dalka ay foodo ay ka dhacdo ama foodo la geliyo, burbur iyo kala qaybsanaan dib loogu celiyo si uu u dhaco firaaq dastuuri ah. annagu ka dowlad ahaan mar kasta waxaan diyaar u nahay ama aan u ahayn in la qabto doorasho aan shuruud ku xirnayn oo saldhiggeedu yahay heshiisyadii hore loo gaaray ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo talooyinkii ama talabixintii guddiga farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Febraayo 2021. waxaan bogaadinayaa dadaaladii nabadda ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, anigoo soo dhaweynaya baaqyadii ay ka soo saareen arrimaha doorashooyinka. haddaba si loo suurtageliyo qabashada doorasho ku salaysan heshiisyadaas aan soo xusnay, waxaan ugu horreyn aan ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed in la joojiyo wax kasta oo dalka u horseedi kara xasilooni darro, oo ay ka mid tahay siyaasadeynta arrimaha ciidamada, kala qaybinta bulshada iyo burburinta hantida dadweynaha. shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxaa maragma doonta ah in aan mar walba ayna garab taagnaayeen, welina ay na garab taagan yihiin ama ay garab taagan yihiin dowladnimada Soomaaliya. waxaad muujiseen dulqaad, waxaad muujiseen biseyl iyo daljacayl. waxaa markii la i doortay aad u soo baxdeen ama aad ka soo baxdeen guryihiinna si aad guushaasi taariikhiga ah aad u garab istaagtaan ama aad qayb uga noqotaan.
waxaad mudantihiin in dowladdiinnu ay sii xoojiso dareenkiina waddannimo ee aad muujiseen. Run ahaantii, marnaba dhici mayso in shacabka Soomaaliyeed loo horseedo burbur iyo qax xor leh. Sidaas darteed, waxaan ugu baaqaynaa ama aan ugu baaqayaa dhinacyada abaabulaya xasilooni darrada oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin shalay xilal dalka u soo hayay maantana doonaya inay xilkaas iyo mid la mid ah ay qabtaan inay u horseedaan fowdo si ay kursi ay ugu gaaraan. Maalmihii la soo dhaafay waxaa astaan cad ay u ahaayeen sharka iyo khayrka. Waxaa loo qaybsamay badbaadiye iyo barakiciye. Intii aanu noqon lahayn barakiciyaal, waxaa aan doonaynaa inaynu noqonno badbaadiyaal. Danaha siyaasadda way dhammaan karaan ama way iska dhammaanayaan. Waxaase waaraya ciidda iyo calanka ummadda Soomaaliyeed, ayagaana mudnaan kale waxyaabaha kale ee aanu isku hayno. Waxaan garowsanay inaan ka hortagno hagardaamo kasta oo lagu beegsanayo xasiloonideenna iyo badqabkeenna. Shisheeye badan ayaa maskax, maal iyo muruqba ku bixinaya sidii ay u marhababin lahaayeen horumarka ummadda Soomaaliyeed si ay u helaan ama ay uga helaan dana u gaara. Annaguna waxaan ku dadaalnay inaan gaashaanka ku dhufanno. Waxaanu diidnay in dhalinyaradeenna laga dhigto xaabo la shito, gacmahoodana lagu burburiyo nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxay caawa kala ogsoon yihiin ama kala ogaadeen cidda ka shaqaynaysa inaysan doorasho dhicin, dowladnimada la burburiyo, iyo cidda u hiilinaysa nabadda, qaranimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh waxay caawa ka marakacayaan ama ka marakici doonaan dadka xukunka ku raadinaya dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa ku qanacsan inay xukunka lagu kala wareego sanaadiiqda codbixinta. Walaalayaal, maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib igu tahay inaan isku dheelitiro heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyey ee golaha shacabka uu meel mariyey. Waxaa maalinta Sabtida aan hortegi doonaa golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka aan dib loogu soo celiyo hannaankii doorasho ee ay heshiiska ay ku wada gaareen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay ama aaminsanayd welina ay xal u aragtaa in wadada kaliya ee furan ay tahay midda wadahadalka, isqancinta, isutanaasulka iyo in lagu soo laabto miiska wadahadalka iyadoo la dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo talabixintii guddiga farsamo ee Beedhabo ee Febraayo 16-kii 2021. Waxaan dhammaan siixayaasha heshiiskii 17-kii Sebtembar aan ugu baaqayaa inay si degdeg ah la isugu yimaado si looga wada hadlo hirgelinta heshiiskaas kadibna loo wasiixo iyadoo aanan wax shuruud ah aan lagu xirin. Ugu dambeyntii, waxaan farayaa hay-adaha amniga inay ilaaliyaan xasiloonida caasimadda iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, lagana fogaado wax kasta oo dhalin kara khalkhal amni. Shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaasi ku garabsiiyaan ciidankooda qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan badbaadadooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
dhageystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.